haweenka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ayaa hadda sameeya jimicsiyo kala duwan. Kuwani waa haweenka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa bilowga socdaalka jimicsiga ay bilaabeen haweenka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana jimicsigan socodka ay ugu yeeraan kaale hunayla luge. Hablaha reer Boorama waxaan odhan lahaa intii guriga isku ilowday ee baruurtu kartay kaale hunayla luge. Dad badan ay qayb ka yihiin haweenka ayaa xilligan ka hortagaya halista macaanka, dhiigkarka iyo xanuuno kale oo ay keeni karto jimicsi la'aanta jirka. Adeecada ayaa aad u kulul, saacadna waa 2:00 duhurnimo. Gabdhahan ayaa socdaalkooga waxay magaalada uga hanba baxeen dhinaca koonfur bari ee magaalada Boorama, kuwaasoo muddo saacada ku guda jiray jimicsiga lugta. Waa bilow iyo barnaamij fiican socodka kaale hunayla luge ay bilaabeen haweenka ku nool magaalada Boorama, waana furaha keliya ee looga hortagi karo buurnida xanuunada dhiigkarka macaanka oo la ogaaday inay kugu dhacayaan haddii socodka jimicsiga aad badan weydo. Soo dhaweynaya dhammaan inta aan maanta nala soconin wax la yeeg lugta caafimaadka ku jira ayaa la lugeeyo. Socdaalkan jimicsiga ay sameynayaan gabdhahan iyo gabagabo maray ayaan kula kulmay meel 1 kiloomitir magaalada dhinaca bari ka xigta. Faadumo Xuseen Cabdulaahi waa hormoodka socodka jimicsi ay sameynayaan gabdhaha reer Boorama, waxaana aan weydiiyey ujeedada ay ka leeyihiin socdaalka kaale hunayla luge. Magacaygu waa Faadumo Xuseen Cabdulaahi. Waxaan runtii aad uga bilownay gobolkan Awdal inaan lugeyno jimicsano, saa darteed hablihii magaalada joogay xanuunkoodu wuxuu ku batay lug in loo qoro dawadoodu lug noqoto, taa darteed baa nagarana soo saartay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan inta aan maanta nala soconin wax la yeeg lugta caafimaadka ku jira ayaa la lugeeyo. Marka barnaamijkani hadda waa mid bilow, laakiin waa mid aad si wada saamiya. Haa, u soconaya maalin la noqonayaa, maalin walba la baxayaa hadii Ilaahay yiraahdo. Maxaa faa'iido ugu jira hadii aad bulshada kale ku daawanayso aad u faahfaahayso? Faa'iido waxa ugu jira horta qofkii buuran u dhuubnaanaya, kii jilba xanuun la jilba xanuunku ka baxayaa, kaliya xanuunku dawo u yahay, iftiinka uu dawo ka yahay socodka. Dhankooga waxaan socdaalka jimicsi ay sameynayaan waxaan ka weydiiyey qaar ka mid ah gabdhihii jimicsiga lugta sameynayay, waxaan ay si weyn u faahfaahiyeen muhiimadda iyo faa'iidada caafimaad ee laga dhaxli karo socdaalkan jimicsi ay sameynayeen. Magacaygu waa Huda Cali Xasan. Maanta waxaan ka bilownay halkan socodka aad arkaysiin baan maanta ka bilownay, waana bilow barnaamijkan aan ugu magac darnay hunayla luge. Marka waxaa halkan waxaad ka badbaadaysaa fadhigii badnaa, macaankii, dhiigkarkii, caafimaadkan aad u soo baxnay. Magacaygu waa Hanay Dirs Cilmi. Hablahan aad u jeedaan ee badani waa hablihii reer Boorama. Waxay ugu tala galeen in hablaha guriga jooga ee jilba xanuun kale baruurta kortay in ay baruurta iskaga ridaan si fudud oo dhib yar oo ayna dareemayn, oo ay sameeyaan socod fog kaasi oo keenaya in qofkii uu dhidido dhididka faraha badanna qofka wuxuu sameynayaa in uu qofkaasi markuu dhidido sonkorti badnayda jirkiisa ku jirtay ay ka soo baxdo, oo maxaa ku dhahdaa qofkaas uu dareemo fudayd badan. Qofkii guriga joogay oo kale wuxuu dareemayaa inuu furfurnaan buu dareemayaa, waqti buu helayaa inuu socdo. Marka hablaha reer Boorama waxaan odhan lahaa intii guriga isku ilowday ee baruurtu kartay kaale hunayla luge. Dadka ayaa u arka barnaamijkan mid ay kaga badbaadi karaan xanuuno badan oo inta badan asiiba bulshadeena Soomaaliyeed. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga Aerial TV, Boorama.